بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان داوديال صاحبيال ملك سوى جوكتان كسو دوادا برنامج كا فلنقين تعالم كا وسيدي طبان كا بشا تضبا سند كا لواكن لباتان يافر قيبتان قدبادا كوغلو وداق دونا وحا كاميدا ماجد الفرج اي حسين الشيخ او كورن قرسودي كاقب قلم مقالة تل أبيب او عاصمة إسرائيل يغو او متلا يفلسطينيين تا محا كورن كاسي لوغا هدليي محين يهين حلال كا اي هيا لبادان حبنود مسؤولين كا ترسان مرايكن كا اي سيدو كلا إسرائيل كلا كلمة مقالة تل أبيب وحان كلا وداق دونا موقال كان وطليه قوتا دا جينين كده غالما يي وطليه كده بي انتو دبي طبان اسكري او عيدما دا اسرائيلا يسرقال سالة اسلا جينين لغو دلو موقال كي او قدن بي ايا لغا هلين كده مركي لغو دلو جينين محو موقال كان او كغه ليا ومحي فرين تو والدين تيسا يشعب كا فلسطينيين تي يقودهان اسلام كا ادري وان كلا وداق دونا وحاكلو ان ايق دونا فلانقيا شدين عملي تريغا waxay soo bandhigayaan awooda midaysan ee xogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta oo maxay awooda cusub ay la soo bixeen sirdoonada ee Kataib al-Qassam iyo Saraay al-Qudus sidee ayayna u bilaabeen howlgalka duwan midkii ay hore uga sameen jireen magaalada Gaza arimaha soo idil iyo waxyaabaha ugu waaweyn caalamka ayaan qaybtan kugu la wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah la isar muqaalka la wadaag saaxiibadaada hadii aad awoodid kana dibaaragtidaada waad mahadsan tahay muqaalkan aad arkayso waa taliyihii guutadii ka dagaalamaysay dhinaca iyo jeenin oo daanta galbeed ah waa muqaalkii ugu dambeeyay iskaga duubay ee taleefankiisa mar dambe ayaa la helay wuxuu ka sheekeynayaa hareerihiisa iyo waxa ka soconayay fariin uu u diray waalidintiisa iyo guud ahaan dadka shacabka ee falastiiniyiinta ninkan waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyay ama fikradii ka dambeysay weerar gaadma ahaa oo xirada jeenin ka dhacay oo lagu dilay in ka badan 17 askari oo ciidamada Israa'iil ah waliba 17 kaasi waxa ku jiray taliya sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil laakiin markii dambe xogaga iskacabinta ee Falastiiniinta ee jeenin ka dagaalamaya ayaa weerar duqeyna la kulmay taliyaha guutada jeenin hoggaaminaya iyo xubno kalena waa lagu dilay in lagu hareereysan yahay oo diyaaradaha drone-ka ee Israa'iil ay yihiin kuwa dhawaaqooda la maqlayo ee ugu soo galay qolkii uu ku sugnaa wuxuu yiri waan dhaawacmay tanina waa daqiiqadii ugu dambeysay ee nolosheyda dhamaantiin waan idin jecelahay icafi hooyo raalli iga noqo rabbiyo adigana raalli iga noqo walaalkay Xaarith waa uu shahiiday oo halkan ayuu ku dhintay waxaan rajaynayaa inaan ku biiro xubnaha shahaadada ah ee ka dagaalamaya magaaladan hooyaday iyo aabahay waxaan idin leeyahay waan idin jecelahay waxaan idin rajaynayaa insha Allah caafimaad wanaagsan alxamdulillah Allah ayaa mahad iska leh waxaan saakay dukaday buu yiri salaadii subax waxaan aqriyay suuratul kahfi waxaan sugayay subax kale waxa aad maqleysaana waa dhawaaqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahiyuuniyada waxaan ka mara kacayaa markaan uu waashahatay oo wuxuu yiri waxaan ka mara kacayaa Alla mooye Alla kale inuu san jirin muxammedna uu yahay rasuulkiisa saaxiibaday gacalayaasheeyow dhammaan asxaabta iyo cafiya waxaan ka mara kacayaa in dadkeenna ay mar un xorriyad heli doonaan fariinta aan idiin dirayna waxay tahay midnimo inaad muujisaan sidaas waxaa yidhi taliyihii guutada Kataib al-Qassam ee dhinaca daanta galbeed xamaam al-xashaash kaas oo 5 bishan aan ku guda jirna lagu dilay magaalada jeenin laakiin muqaalkiisa ayaa hadda la helay waxaana baahinaya warbaahinta gobolka wuxuu ahaa fikraddii ka dambeysay 17 ruux oo ciidamada Israa'iil ka tirsan in xilli aroor ah jeenin lagu dilo iyo waliba taliyihii hoggaaminayay marka taa laga yimaado sirdoonka gudaha ee Israa'iil waxa ay taagan yihiin xogaga iskacabinta ee falastiiniyiinta weerarka iminka soconaya ee lagu magacdaray duufaanta Al-Aqsa waxay qorsheeyeen 8-7 sano ee la soo dhaafay sirdoonka Israa'iilna way dhayalsadeen ama way isdigteen oo way awoodi waayeen inay ka hortagaan weerarkan iyadoo sida ay tahay oo ninkii taliyaha guutada jeenina sida u dardaarmayo ayaa xubno falastiiniyiin ah waxay tageen magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah halkaasina waxay kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka iyo kuwa Israa'iil hadaba sidee ayuu kulanka u dhacay wargeyska Arabic Post oo soo xiganaya mas'uuliyiin kala duwan ayaa daabacay macluumaadkan waxaana uu sheegay kulanka inuu ahaa mid qarsoodi ah oo warbaahinta aan lala wadaagin kana dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil laba arrin oo muhiim ah ayaana looga hadlayay Mareykanka Israa'iil iyo maamulka falastiiniyiinta ayaa yeeshay kulan qarsoodi ah todobaadkii hore waxaa looga wada hadlay dib u furidda marinka Rafah dhinaca xadka Masar iyo sidoo kale marinka Gaza
تاس و قيب كايشيس كلا دونا ين محابيس تلا يسكود عفسدو اي حبا جوجين تا مغالا دا غزا وحانا ورقيز كا اكسيوز و دالك مرايكن كا كسو بحور بحين تالاو دا اغي سلاكيل كا ترسن دولاد دا مرايكن كي يسدو كلا مامول كا اسرائيل سيدا لغا سوحيو تشبكة دوراك اكسيوز يا دالك مرايكن كا تاني وامر كي يغو ريسو تاني يتو دبدي اكتوبر اي مسؤولين امريكان فلسطينيين اي اسرائيليين اي سوغي مادان مغالا دا تل أبيب يغو اوكاو دا هرلا يه مستقبل كا مغالا دا غزة كد مركة دغال كا وصو إدلاهو كا غيب غلياش يكولان كان او كد عي مغالا دا تل أبيب وحا كاميدا لا تاليا سري او كتر سنان اقل كعادة دالك مرايكن كا غارهان لا تالياها ارماها باريغا دحي بريت ماكيارك agaasimaha hay'adda sirdoonka gudaha Israa'il Roner Par iyo ku xigeenka madaxweynaha Falastiiniyiinta Hussein Al-Sheikh iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Falastiiniyiinta Majid Al-Faraj hadii aad xasuusataan Hussein Al-Sheikh markii madaxweynaha ku xigeen laga dhigayay waati aan idin la wadaagay macluumaad dhameystiran oo ku saabsan ninkan inuu Mareykanka saaxiib la yahay sidoo kalena suuragal ay tahay inuu Israa'il kala shaqeeyo arrimo dhowra sababtaasina looga dhigay madaxweynaha ku xigeen maadaama ninkii ka horreeyay uu iscaasilay agaasimaha sirdoonka ee Falastiiniyiinta Faraj ninka lagu magacaabana dhowr jeer ayaa waxa loo soo bandhigay mashaariic kala duwan oo ku saabsan maamulka magaalada Gaza iyo in ciidan gaar ahaaneed uu tababaro ama loo tababaro isagana ka amar qaadan doonaan gacantana ku dhigi doonaan magaalada Gaza dhinac kale ila xog ogaal ah oo kulanka ka qayb gala ayaa sheegay in dhinaca Israa'il ay xaqiijiyeen in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka soo horjeedo faragelin kasta oo maamulka Falastiiniyiinta uu ku sameeyo marinka Rafah waxyaabaha kulanka looga wada hadlayna waxaaba qayb ka ahaa sidii marinka Rafah loo furi lahaa iyo magaalada Gaza xaalkeeda sidii uu noqon lahaa dagaalka kadib wararku waxa intaas ay ku dirayaan in Israa'il lagu cadaadiyay ama ay ku cadaadiyeen mas'uuliyiinta maamulka inay ogolaadaan in shaqaalahooda loo diro isgoyska Rafah si rasmi ah waliba saraakiisha Israa'il iyo Mareykankana waxay sheegeen in inkastoo ay fahmayaan diidmada maamulka Falastiiniyiinta ee soo jeedinta Netanyahu haddana waxay aaminsan yihiin in maamulka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ay dani ugu jirto sidii ay saameyn un ay ugu yeelan lahaayeen mustaqbalka maamulka magaalada Gaza oo la doonayo in iyaga la hoosgeeyo dhinaca Masarna waxay ku adkeysanaysaa in maamulka Falastiiniyiinta ay la wareegaan dhinaca maamulka ee marinka Rafah halkii ay Israa'il la wareegi lahayd Israa'il waxay doonaysaa hab kale oo ah in marinkan lagu maamulo waana marinka kale ee Falastiin iyo u dhaxeeyo dawladda Masar kaas oo ciidamada Israa'il hadda ay ku sugan yihiin waxana la doonayaa inay iyaga ogolaadaan in gargaarka si nabadgelyo halkaas uu ku soo gudbo sida laga soo xigtay marka warbaahinta Israa'il ayaa soo bandhigtay qorshe dib loogu furayo isgoyska Rafah oo ay ku jiraan in qaramada midoobay iyo wakiilada Falastiiniyiinta ay qayb ka noqdaan iyada oo aan lala xiriirinayn in xogaga iscaabinta ee Falastiiniyiinta marka loo eego marka qorshahan ciidamada Israa'il waxay doonayaan inay dib uga baxaan marinkan waxay degi doonaan meel aan sidaasi kaga fogeyn oo waxay doonayaan inay kor ay ka ilaaliyaan wax walba laakiin xukuumadda Qaahira qorshahan ma aysan aqbalin oo Masar waxay ku dhawaaqday inay xirto marinka Rafah dhinaceeda kadib markii ciidamada Israa'il ay xoog halkaas ay ku soo galeen 6 bishii May kulanka marka ay yeesheen mas'uuliyiinta Mareykanka Israa'il iyo sidoo kale Falastiiniyiinta arrimahaas ayaa looga hadlayay inkastoo wax badan aan la isku fahmin haddana Israa'iiliyiinta ugu yaraan waxay doonayaan hadii marinka Rafah maamulka ay ayaga ka dhexbaxayaan oo ay wareejinayaan in lagu wareejiyo mas'uuliyiinta dhinaca daanta galbeed oo xubna Hamas aan xiriir la lahayn la geeyo dhinaca Rafah iyaga ay maamulaan kaamirooyinka iyo wax walba ay la socdaan arrintaasina waa arrinta ay ka soo horjeedaan xoogaga iscaabinta ee Falastiiniyiinta wax walbana way ka dharagsan yihiin waxyaabaha ka soo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah xogaga iscaabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen muuqaalo kale oo muujinaya midnimadooda awooddooda iyo sidoo kale tayada dhinaca sirdoonka xogaga muuqaalada ay soo bandhigeen oo qaarkood xalay aan idin la wadaagay waa howlgal bilaabanaya ilaa 4 habeenimo oo ay la eeganayaan ciidamada Israa'il waxay adeegsanayaan noocyada kala duwan ee qaraxyada falanqeyaasha dhinaca military ee Vais al-Duwayri iyo Xaatim al-Fallaahi ayaa labaduba waxay sheegeen in arintan muujinayso midnimada iyo awoodda sirdoon ee xogaga iscaabinta ee Falastiiniyiinta. Qabiilka dhinaca military iyo istaraatiijiyadda Vais al-Duwayri wuxuu ku tilmaamay weerarkii ugu dambeeyay ee gaadmada ahaa ee Kataib al-Qassam garabka military ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka fuliyeen Tal al-Hawa mid taya leh oo lala yaabo isla markaana ka tarjumaya sida ay muqaawamada u hormariyeen sirdoonkooda iyo hababka tayada leh ee ay u helaan xogaha ciidamada Israa'il maxay yeelay halka ay soo marayaan meel sare ayay kala socdaan kadibna way qarxinayaan waxa kale oo muhiim ah
marka qaraaxyadaasi lagu aasayo goobaha lagu diyaarinayo ciidamada Israa'iil inay xoogagu ay haystaan xog sirdoon oo dhameystiran kuna saabsan in aagaasi ciidamada Israa'iil aysan ka dhaweyn. كتائب القسام وحي باهيان موقال اي كترجمية ويرارا قادما اه او دقاليهان دو دي كو قادين عيدان كي اسرائيل اغاقار كاه ان ديغان كالاقو مقعابة الامين محمد وحافظة تال الحاو وكونفورتا مقالة دا غزاكا ترسان فايز الدويري مركا واحا او شيئا مروا ارهنتان فلنقين كو سمعين اي ان ويرارا قادما دا اي كو سو بيق ميان هير لامد او ويرارا دي قادما دا اه اي هوري لوغو قادي حافظة بيد حانون ووقويق مقالة دا غزا حرادة المغازي أو برتماها مقالة غزة تارا السلطان أو قلبات كرفحة يصدو كلنا عكم فريد مقالة غزة كوهاس ودمانتو قسارة وقيست عيدة مدى إسرائيل سداسي أو كلي حاتم الفلاحي وحقو شيقي إن ورادان أي سعونيان أفر ساعدود ولي بحلية كلا دوان أي ودحيان لغسو بلابو أفر تيها بينمو إلا لغسو غاريسي دي دي سوحنمو waxaan ay kataab al-qasam ay warkaas ay u isticmaaleen ilaa ay afar hub oo kala duwan sida miinada nooca shawaad loo yaqaan oo gawaarida lagu burburiyo miinooyinka lagu talagalay in ciidamada lugaynaya lala eegto gantaalada liidka taangiyada iyo gantaalka caanka ah ee al-yasiin dhamaan hubkan marka waa awoodaha ay ku tirsan yihiin xoogaga iscaabinta ee falastiiniyinta waxa kale oo ay falanqeyaashu ay tilmaameen in xoogagu ay hormariyeen awooda iscaabinta tusaale ahaan habka loo maareynayo dagaalka ka socda xaafada Al-Zaytun aad ayuu uga duwan yahay afartii weerar ee la soo dhaafay ee xoogaga iscaabinta ay ka fuliyeen shujaaciye iyo meelo kale oo kamida waxa kale oo falanqeyaashu ishaac ay ka qaadeen in habka loo maareynayo sida sirta guutada Ciise diin al-Qasam loo ilaalinayo dagaalka sida uu socdo in ka badan 10 bilood in kataab al-Qasam iyo xoogaga ay markii ugu horeysay si wada jir ah ay u howlgalayaan sidii ay ka sameeyeen dhinaca qaanyoonis oo kala bilowgay dagaalka maxay ila markaas si wada jir ayay u howlgalayeen Islamic Jihad iyo kataab al-Qasam dhinaca kale isagoo ka hadlayo Faisal Duwayri horumarka ay xoogaga iscaabinta ay sameeyaan wuxuu dib u xasuusiyay dadka hadal uu hore u jeediyay afayeenka ee gootada kataab al-Qasam Abu Ubayda oo uu ku yiri waxaan ka faa'iideysanay waayo aragnimadeenii hore taasoo la micna in xoogaga iscaabinta ee falastiiniyiinta ay hormariyeen waxqabadkooda goobaha dagaalka si ay uga gudbaan caqabadaha horyaala Faisal Duwayr waxa kale oo dib oogis uu ku sameeyay xaaladda hadda ay ku sugan tahay magaalada Gaza waxaana uu yiri dhamaan xaafadaha iyo magaalooyinka marinka Gaza marka laga reebo Rafah oo koonfurta ah howlgalladu waxay u muuqanayaan inay galeen marxaladda C waa sida ay saraakiisha gumaystuhu ay sheegeen taasoo ah dalabka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo gaar ahaan saraakiisha ciidanka waxa kale oo Faisal Duwayr uu tilmaamay in isla macnahaas iyadoo la eegayo ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay soo abjiraan dagaalka magaalada Rafah oo galay wajiga C kaasoo ciidamada Israa'iil ay u adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka madaficda iyo gantaalada oo yaraana ay yareynayaan weeraradoodii dhinaca dhulka ahaa sida oo ay tahay in xoogaga iscaabinta ee falastiiniyiinta wali furmaha dagaalka ay guulo ka soo hoynayaan maxaad ku kordhin lahayd qaytoosa ayaad aragtidaada ku reebi kartaa lana wadaagi kartaa saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay.